حكي وحجر عذا لو بدأي سنسر ترتاكي وحجر عذا لو بدأي سنسر السلام عليكم ورحمة الله وبركاته نبضى وضياء المركز تادوني دا كتوكتان بواحد كسور دواتان قيب تيني لباد اتحانيه قرتقيتك اي صومالي دا هاد دبضى وضياء سيدادك وضور قبطان انتي نوايا رقاه اما وياه نلوش الله سعطة بلشو وليبا وحايلة دا يحيرر اي حكم ايال ايكو حساب تمان اي سلامر كان ايسكو حيريان دا وضياء تدبادك هورا وحايا نسوار دح مشاحيني مرتي ماه يسوغان kuwaasi oo dhamaantood ba ku saabsana girti geedka ee Soomaalida bal markana aniga oo hore ugu sii soconaya suugaanta faraha weyn leh ama faca weyn leh ee la xidhiidha garta iyo odayadeeda aynu soo qaadano meerisyo ay ku duugan yihiin murti iyo miisaan kuwaasi oo inoo qeexaya in ina rag oo dhami muuqa magta iyo magaca uu ka siman yahay balse uu ku kala tagan yahay tayada iyo tusmaynta waxaa taagan iyo timaadada la sugeeyaba waa meerisyo markale banka soo dhigaya iyo banaanka guurtinimada gorfeynta haajada iyo wax garanimada inay tahay mid la gaar ah garcadaaga Soomaalida waydii horena qaabilsana geedka iyo arimaha haajada waa meerisyo gabaya oo signu iyo miisaan leh oo sharaxaya nin karmeedkii geesinimada lahaa iyo deeqsinimadiisii ama uu Ilaahay ku manaystay deeqsinimada iyo geesinimada kaasi oo gaaray heer iyo hawaanay cidna haweysan karin waxba yaanan war kugu daalinine waxa meerisada xayiigtooda lahaa Allah uu naxariistay abwaankii weynaa ee caanka baxay Salaan Maxamuud Xirsi oo loo garan ogaa Salaan Carabi waana meerisadii odhanayay sidan soo socota ragguna guudka way isaga egyahay guula kala roone gambi waranka gaashaanka ficil goray dagaalkeeda guddi murantay waayeel garamay xaajo lagu guulay gacanta iyo gasiin laga baxshiyo guriga hayntiisa ma gudboona geesiga hantiyo gocorka caayay haddaba daawadayaal haddii aan halkaasi gabayaday garta ku saabsanaa aan kaga soo baxo balan markana idiin dhiibo ama dhagahan idii saaro dhanka iyo heesaha dhowr ka mid ah oo laftooduna ka hadlaya garta iyo hawlaheeda heesaha caanka baxay ee garta ka hadlaya waxaa ka mid ah heesta Soomaali oo dhan ay wada taqaano ee gaasira waxaana qaaday fanaankii caanka ahaa ee codka tolmana Axmed Mooge Liban Allahu naxariiste waxaan ila dhugataan oo aad ila dhuxdaan saddexdan todoc ee ka hadlaya garta iyo cidda ay tahay in loola tago dadka kii wax garadiyo garta inaysan weynaa loo geysan jiray bal markana aan wada eegno labadan meeris ee kale ee iyaguna ayna dhacsiinaya wiil malahayga inta uu gabadh hadalka garta waa qaadashay iyo garowshay balan ku dhiibo dalilada
ereyadan soo socda iyo meerisadani waxay ina dhacsiinayaan nin garowsaday oo qaadanaya si aan loo kala goyn loona kala tagin waxayna oranayaan waxaan guud ka saartaa eed aan weli gelin waana raali geliyaa bal inaan la kala goyn. Xeerka guud waxa uu ahaa mid Soomaalida oo dhan ka dhaxeeya oo ay ku kala xaal qaataan kuna xaaltamaan odayada dhexdooda iyo xilliyada shirarka. Haddii ay arrimahan oo kale dhacaan, ka soo qaad inin odaya koofiyadii lagaga qaaday shirka iyo geedka. Taasi waxay keeni jirtay xaal waayaha qaarkood. Haddii jifida usha oo kale lagugu soo taago, iyana waxay keeni jirtay xaal qaadasho ama xaal marin bay keeni jirtay. Sodoh lagu xadgudbo ayaa iyaduna waxay keeni jirtay in xaal iyo xoolo la kala qaato. Gabadh la faraxumeeyey ama sharafteedii meel lagaga dhacay baa iyana keeni jirtay. Kab lagu dhufto qof aan u qalmin ayaa iyaduna waxay keeni jirtay in uu meeshaasi xaal ka yimaado. Xitaa candhuufta la isku tufaa mararka qaarkood xeerka guud waxay keeni jirtay xaal iyo xoolo in la kala qaato. Sidoo kale waxaa xeerka guud ilaalin jiray oo ama uu ilaalin jiray oo uu sharaf iyo karaamo siin jiray maganta oo ah cidda markaasi adiga kusoo magan gashay ama gurigaaga joogta. Habka isasuuriyeynta ayuu xeerka guudi isaguna waxa uu siin jiray sharaf iyo karaamo saraysa. Haddaba Soomaalidu saddexdan laamood ee waaweyn ayay u kala jabtaa ama ay u kala baxdaa waa beeraley, xoolaley iyo garbageliyo. Waana waxa aynu maanta u naqaano xidhe oo aynu nidhaahno hebelow xidhahaaga u yeedho. Ugu dambeyntii qoraalkan kooban waxa aynu ku baranay gartii geedka iyo sidii loo qaadi jiray gebagabadii. Aan kula wadaago erayada aan ka baranay ama aynu ku baranay garti geedka ee Soomaalida gardoon oo ahaa qofka markaasi garta doonaya ama dacwoonaya, garqabeen oo ah qofka garta loo haysto, gargeliyo oo sidaynu sheegnay isaguna ahaa xidhaha, gar cadaawe waxay ahaan jirtay gar aan waxba laysula harin, gar sokeeye gar xeerar leh oo waxun laysku xeeriya ayay ahaan jirtay, gar lugooyo ayaa iyaduna jiri jirtay. Ergo waxay ka mid ahayd kuwa dadka markaasi go'a u kala tuuraya ee kala dhexdhexaadinaya sed wixii markaasi lagu siiyo ee aada hore u sii qaadanaysay ama xaal bal loo bixiyo. Sabeen oo iyaduna ahayd markaasi xilligii garta wax aada u muhiim ahayd, sumal, todobaale, lixle, shanle iyo afaraale. Hagarbi ayaa isaguna jiri jiray oo ahaa xoolaha markaasi lagu ururiyo geedka xilliga garta. Marag oo ahaa markhaatiga ayaa isaguna kaalin weyn kaga jiray gartii geedka ee Soomaalida. Maqaawiirta ama maraweynta ama odayaasha ayaa iyaguna kaalin weyn ku lahaa. Xaal waxa uu ahaa markaasi xoolaha la kala qaadanayo. Jaa'ibo waa wixii markaasi meeshaasi ka dhacay ama la isku hayo ee dhaawac iyo wixii la mid ah. Jixinjix, naxariis iyo wixii la mid ah ayuu ahaan jiray. Xeer beegtii guurtida ayaa la oran jiray. Suuriyana waxay ahayd wixii markaasi
isku abaal mariyo ama isku sooriyeyo mahmaha aan ka baranay garta intii aynu gudaha kaga soo jirnay waxa kamid aha jaaibo haday timaado jinixi xadhay ayaa iyaduna jiri jirtay gari allay taqaana iyo gar waa loo wada islaam oo gaal iyo islaam gartu way u siman yihiin gaal dil gartiisana siiha waa mahmaa kale oo iyaduna caan baxday xaajadu ma ugu baa iyana waa odhah weyn oo xilliga garta la adeegsado xaajada u lagu dhundhasho ma leedahay almacna qiyaas la saaro miyay leedahay haddaba daawadayaal qoraalkan waxa aan ka soo xigtay waa qoraalkan la baxay garti geedka ee soomaalida ah waxaan ka soo xiganay ilo kala duwan oo dhowr ah waxaana ugu horeeya daahir afqarshe allahow naxariiste fiqi buraale cali mudiir iyo qoraaga caanka ah ee la yidhaahdo caradhuub dhammaantood waa rag gartii hore aqoon u leh waxaanay ku mahadsan yihiin soo gudbintooda waxa isaguna aada u sii mahadsan qof kasta oo xog badan iyo macluumaad ka haya gartii geedka ee soomaalida ah daawadayaal intaynu qayb kale oo xiiso badan ku kulmi doono barnaamijkeennii ardayga dhaqanka halkaasi ayaan toddobaadkan ku soo gabagabaynaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu waa aniga iyo bahda c b a